kala fadhigii shanaad ee a yeeshaan golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan oo uu shirkudoominayay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil saylici oo maanta oay taariikhdu tahay siddeedii bishii labaad labada kun iyo sideed iyo tobanka ka qabsoomay madaxtooyada somalilan ayaa waxaa si mugla <coughs> loogu lafaguray dagaalada dhexmaray qaar kamida beelaha walaalahah ee ku dhaqan gudaha somalilan sidoo kalena waxaay wasiiradu dareen adag ka muujiyeen dhalinyarada rabshadaha ka sameeya qaar kamida magaalooyinka golaha wasiiradu waxaay soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakameeyo lagaana hortago iskudhacyada beeluhu si aanay dib ugu soo noqonin iyo in la xoojiyo nidaamka dowladnimada si bulshadu ay u hesho nabadgelya buuxda dhibaatooyinka jirana meel loogu soo wada jeesto dhanka kalena waxaay wasiiradu ku dheeraadeen inay dalka ka jirto xaalad abaareed loona baahan yahay in la helo qorshayaal wax-ku-ool ah oo lagaga hortegi karo abaarahaasi dalka kusoo noqnoqday iyo in la sameeyo daraasad salballaadhan oo ku waajahan abaarahaasi sidoo kalena waxaa golaha wasiiradu ay ka hadleen ganacsiga noocyada duurjoogta ah oo la sheegay in iibkiisu da ka jiro qaybo ka mida dalka gabagabadii shirkani waxaa kasoo baxay qodoba dhowr oo ay ka mid yihiin in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay daraasad hotodheer ku sameeyaan sidii loogu hortegi lahaa dagaalada beelaha ee soo noqnoqda in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka tari kara abaaraha soo noqnoqday iyagoo kaashana ayaa aqoon-yahanada iyo weliba jaamacadaha dalka sida uu dhigayo xeerka lambar sagaaliyo lixdan ee labada kuniyo shan iyo tobanka inay mamnuuc tahay in muwaadiniinta iyo ajaanibkuba ay ka ganacsadaan duurjoogta dalka nooc kastooo ay tahay fal kaste oo lagu dhibaataynayo duurjoogta waxaana loola jeedaa in xayawaan kaste oo lafdhabar leh iyo ka-aan lafdhabar lahaynba waxaana ku jirta xanta iyo dhashooda waxa ka baxsan bini'aadamka xoolaha la dhaqdo iyo kalluonka shirkani ayaa waxauu labadii toddobaad ba hal mar lagu qabtaa gudaha aqalka madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan waxaana lagu falanqeeya xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka waa xariir maxamed koosaar wararka telefishinka caalamiga star t v hargeysa